shirka golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubaland ee todobaadlaha oo maalinkii Khamiista aynu soo dhaafnay Baqday ayaa maanta waxaa lagu qabtay guriga martida ee maamul goboleedka Jubaland, waxaana shirka golaha wasiirada shir guddoomiyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Shirka ayaa intuu socday waxaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya ee ahaa xildhibaanada aqalka sare. Waxyaabihii ay ka wada hadleen Cabdi Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo tiknoolojiyadda maamul goboleedka Jubaland, ayaa warbaahinta la hadlay markuu shirka soo gabagaboobay. Raxmaan Raxiim, maanta waxaa halkan ku qabanay shirkii golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam, labada madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamed Sayid iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad Sultan Cabdiqaadir iyo golaha wasiirada dhammaan ay ku hadlayeen. Shirkaasi wuxuu madaxweynuhu warbixin dheer ka jeediyey labada isbuuc ee lasoo dhaafay arrimaha nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxyaabo badan ayuu ka hadlay oo ku saabsan arrimahaasi. Waxa uu ka hadlay dhinaca nabadgelyada, maalmihii lasoo dhaafay dadkii ciidamadii ku geeriyooday iska hor imaadyada kala duwan inuu tacsiyo uga diray, kuwii dhaawacmayna inuu Ilaahay uga baryeen Ilaahay caafiyo. Waxa uu arrintaasi nooga sheegay dhacdooyinkii badnaa ay ku dhinteen ciidamo badan oo Jubaland oo halganka ku jira, in ayn dowladda federaalku wax gacanana ka geysanin, wax taasi aynan haba yaraatee kasoo samaynin, hase ay dowladda kale ay qaadeen ciidamadii dhaawac ahaa sida dowladda Kenya oo kale. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha, wuxuu ka hadlay arrimaha siyaasadda. Waxaa jiray in aqalka sare Soomaaliya wafdi ka socda oo uu hogaaminayay Senator Axmed Xaashi ay halkan soo gaareen. Wuxuu golaha uga warbixiyey madaxweynuhu in ay doonayeen inay dhexdhexaadiyaan oo ay dhexgalaan arrimaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, khaasatan dowladda Jubaland. Arrinkaasina ay warbixin kadib ku raaceen goluhu in ay raalli ka yihiin inay arrintaasi galaan. Wuxuu kaloo madaxweynuhu halkaasi ka sheegay in dowladda federaalku weli aynan solution saxa arrinkii dowlad goboleedyada kasoo yeeray aynan haynin, ilaa iyo hadda wado fiican iyo wadiiqa fiicanna aynan u marin. Welina uu ku boorinayay madaxweynuhu ugu baaqayo in danta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto in la wada hadlo, la xaliyo khilaafyada taagan ee aan laga maarmaynin. Wuxuu mar labaad dadweynaha ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland in arrimahaasi hoos loo firiyo, dowladda lagu cadaadiyo inay xaliso khilaafyada dhex taagan dowlad goboleedyada iyo iyada. Aadan Maxamed Xasan, Saab TV, magaalada Kismaayo.